دولته هوسي مجالة بورا ما يا ما تبلو ذي تسمها ودم به ما تاسو اسكوحدا حرونت دولته هوسي يهو تلك سوي مجالة بورا ما وحنا بلو ذي تسمها وددني وعبر كيسو داي هاي 6 كيلو متر وحنا سو كرميري تسمها وددني مدح وهر كعايو دوغة دجمة بورا ما حل دبانا كتر سنقول هديقا كي حقايها فلينت دولته هوسي مجالة بورا ما وهرين وحاك وابتا كهالي كنير ذاك عن تكوها يا تسمها وددني وحنا فافاين كبير Saka oo February ay tahay koodi February 2024 waxaan bilownay 500 meter ee u horeysay dariiq 3 km 500 meter balcood waxa weeyaan 4 meter oo leh dividerki laba oo dakhla qabinay waa 4 had labada oo dhinac aley labada oo dhinac kala marka 500 meter waxa yeelan doonaan drainage ki iyo side work halkii dadku marayeen ministerinki 700 meter waxa ku ciigi doonta 500 meter waxa section baan wadaynaa dul yaraado 700 meter oo yadna bare galbeed ilaa iyo xarunta traffic-ka marka total ahaan wadadu waa kilometer ee waa 3 kilometer waxaan rajaynaynaa in muddo 4 cisha aan ku dhameystirno dul yaraado wixii kale dhamaana drainage-ki iyo road furniture-ka iyo road signs-ka iyo way ka dambeyn doonaan dul yaraado ujeedadeena iyo qorshaha wadadan waxa weeyaan in laga bedelo qorshayaashii hore ee wadadu sameysneyd iyadoo laga ilaalinayo sida ay wadadu biyaha isaga difaaci lahayd waxa weeyaan inta badan caqabada ama wadada wadkeedu wuxuu noqdaa aan waa biyo biyahana looga ilaalin lahaa nidaamkii hore ee wadadu wadooyinku ku sameysnaayeen buurmana wax ka beddel loogu sameyn lahaa intaasi kadib waxa goobta ka hadlay xogeeyaha dowladda hoose injineer cabdillaahi xasan raaji cudad waxaana hadalka uga dambeeyay duqa degmada boorama mudane maxamed axmed warsame sala sheegay waa wada wadooyinkii hore magaalada ka duwan horena saan u sheegnay waa wada ballaahan ka weyn oo laba maxaa la yiraahdaa 4 mitra difeeder kiina biyo mareen kiina u dhameystiray in wax kasta ay wada u baahnayd runtii wadadaasi dowladda hoose cid ka caawisay ma jirto waxaa laga dhisay cashuurtii bulshada boorama laga ururiyay taasaa loogu qabanayaa shaqada waxa qabanaya injineerada dowladda hoose iyo qalabkeegii waa wadadii koowaad ee dowladda hoose oo qalab ay leedahay ay ku dhisiso runtii sharaf ay noo tahay hawshaas iyo horumarkan waxaan ugu hoggaaminayaa maamulka degmada waan ugu mahadnaqanayaa xildhibaanka golaha deegaanka ee taaramkan runtii bulshada weynta magaalada boorama waxaan ka rajaynaynaa inay nagu garab siiyaan waxa ugu muhiimsan ee wax lagu qabtaan waxa weyn cashuurta inay cashuurtana soo bixiyaan sidoo kale waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa shaqaalaha iyo injineerada u dhabar adeega habeen iyo maalinba hawsha waday in anigana mar labaad mar saddexaad waan nidaahna waa mahadsan tihiin dadaalkana ay sii laba laabaan anaguna runtii waxaanu u joognaa inu u xilsaarana wax weyn bulshadeeda inaan waxaan u qaban karno u qabanno inaanu horumarka magaalada marba intaanu qaban karno qabanno waa waddo ka ballaaran waddooyinkii hore gaadiidka shaqaynayana waa gaadiidkii dowladda hoose waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo naga caawisay sidii wadadaasi ay u qabsoomi lahayd farsamo ahaan oo ugu horreysa hay'adda jidadka Soomaaliland iyo injineeradeeda waxaan rajaynaynaa wadadaasi inay si dhaqso ah u dhamaato iminkana qaybtii hore oo kilomitir 200 ah ayaan haddii la hayraa dhammaystiri doonaa qaybta kalena way sii socon doontaa waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay dhammaystiranto bulshadana waxaan ka codsanaynaa waxaa lagu dhisay waa cashuurtoodii inta dhimanna waxaan doonaynaa in sanadkan aynu wadooyin fara badan oo biyuhu ay saameeyeen aynu wax badan ka qabanno oon casriyeyno oon horumarino taasina waxay ku imanaysaa in bulshada iyo dowladda hoose aan iskaashano waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo bulshada reer awdala oo cashuur bixiya ay ku mahadsan yihiin haddii aanay cashuurtaasi jirinna aanay qabsoomeen horumarka ballaadhan ee socda waxaan rajaynaynaa inta dambana inaad sida uga qayb qaadataan annaguna waxaan diyaar u nahay wixii aad noo dhiibtaan inaanu idinku shaqayno adeegyada idinku qabanno walaa shukri calaa waaj shaqadii aad noo dirteen ayaanu haynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada booramana waxay ku howlan yihiin sidii degmadooda ay u horumarin lahaayeen degmo walbana waxa horumariya waa dadkeega dadaalkaasaynu ku jirnaa waan bogaadinaynaa hawshaas socota cabdirasaaq cumar micad wliyo telefishinka c b a booram masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda
أنتو سوقد لنا يو هذا البرجم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وراركا عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل سوق الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121